xog xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadeexad weyn ayay dhexda kaga jiraan mahad salaad iyo wasiir tigtok kadib duqayntii shabeelow qabiillo badan ayaa halkaasi lagu laayey warar kala duwan ayaa ka soo baxaya yaa hogaaminayay duqaymihii halkaasi lagu shirqoolay beesha sacad saleebaan mareexaan iyo sure hase ahaatee shirqool xooggan ayaa isa soo taraya haddii aan ku horrayno madaxweyne xasan sheekh maxamuud muxuu u laxa jeclaysanayaa inay raggaani sii joogaan wasiirka tigtok oo horay ugu soo goostay ururka al-shabaab ayaa hogaaminaya gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed hadda ka hor ayaa lagu eedeeyey weeraradii ka dhacay coos weyne islamarkaasina waxaa la sheegay in uu hagayey ama ramuudka u hayay diyaaradihii dagaalka ee dalkaasi maraykanka oo duqaymaha u geysan lahaa ururka khawaariijta al-shabaab hase ahaatee halkaasi waxaa ku dhintay oo ilaa iminka meydkiisa lagu la'yahay taliya shaah macabe oo la ogsoon yahay in ay duqeeyeen diyaaradihii dagaalka ee maraykanka kadib markii information kaldan halkaasi lagu bixiyey haddaba mahad salaad io wasiir tigtok ayaa fadeexad dhex dhigaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud xassan sheekh maxamuud ayaa laxejeecla aad u culus ku jirtaa waxa uu leeyahay raggani haddii aad xilalka ka qaadid birri ayay ku mucaaradayaan saaxiibtinimo ahaan ayuu halkaasi ku hayaa laakiin ummadda soomaaliyeed madaxweynaha ayay ka dhur sugayaan oo laba bil halkaasi jooga inta uu joogay dagaalada markii la qaaday uo dhuusamareeb imaaday imise ciidan oo qaranka ka tirsan ayaa la dilay haddaba khasaarihii ka dhacay shabeellow تريد <applause> شاء الله وحلقو ساعد سعد صدني كل قفود سلابان شن مريحان لبو قفود سرنا شن قفود أيها كلمتي شيء قال سيدو لو وحاء كلمتي سدح قفود إذا ما تضرب أيها هالكاس أيها نكلمتي ويركي كسيه الرجال هلي أيها وحلي يريد تريد جود تضباتن قفود أيها إذا ما تقولي متي intii uu madaxweyne xasan sheekh maxamud dhuusamareeb yimid isla markaasiina yidhi hogaamiya wasiir tigtok iyo mahad salaad imise ayaad isleedahay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo keliya imise ayaa ka dhimatay marka laga reeba macawisley tirada la shaaciyay kun iyo laba boqol io konton askari ayaa ku dhimatay taasna waa qorsho xumida iyo rag horay shabaab ugu shaqayn jiray oo hogaaminaya dagaalka sida wararkii ugu dambeeya ay sheegayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii uu dhaafo laxa jeclaysiga saaxiib ayaa nahay iyo ninkaani waxa uu ka tirsan yahay damuljadiid ciidamada qaranka guul waaweyn ayay gaarayaan siyaasiyiinta iyo shacabka soomaaliyeed ayaa isha ku haysa in madaxweyne xasan sheikh maxamuud uu xilalka ka qaado ragga hogaaminaya dagaalka lagula jiro khawaariijta ee fashilinaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed maadaama sirtii qaranka ay hayaan wasiir tigtok iyo mahadsalaad dhinaca kale wasiir xasan macalin al-shabaab dowlad bay ahaayeen ayuu yidhi haddasena waxaa la doonayaa in la wiiqo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan macalin oo ka hadlay dagaalka kooxda khawaarijta al-shabaab ayaa shaaca ka qaaday in kooxdu ay lumisay awooddii ay lahaayeen kadib duulaan culus oo ay haatan ku qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ahi xasan macalin ayaa sheegay in al-shabaab ay hadda ku soo koobmatay isdifaacid oo keliya islamarkaasina xukunkii iyo ciqaabtii ay ku hayeen shacabka soomaaliyeed meesha ay ka baxeen nimanka kontaroolkii waa lumiyeen maxkamado ma lahan ciqaab ma lahan garbaash ma lahan meesha waa ka baxeen wixii ay samayn jireen oo horay ummadda soomaaliyeed ay ugu samayn jireen ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ayaa tilmaamay in sida dowladda oo kale ay u shaqayn jireen markii hore al-shabaab balse ay hadda lumiyeen dhammaan awoodihii ay shacabka soomaaiyeed ku xukumi jireen sidoo kale wuxuu hoosta ka xariikay in dowladda federaalka ay guul weyn ka gaartay dagaalka haatan ka socda deegaano ka tirsan maamulka galmudug iyo hir shabeelle islamarkaasina xasuuq ba'an loo geystay wasiir xasan macalin ayaa intaasi ku sii daray in deegaanada la xureeyey la gaarsiiyey adeegyada muhiimka u ah dowladnimada iyo shacabka soomaaliyeed islamarkaasina guul ay u tahay ummadda soomaaliyeed hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo weli uu socdo wejiga koowaad ee dagaalka al-shabaab kaas oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka waxaana howlgallada dhul ballaaran looga qabsaday kooxda khawaariijta al-shabaab ayaga oo caawimaadka helaya beesha caalamka oo diyaarado duqayn ah wato saacadihii lasoo dhaafay shawelow war badan ayaa ka soo laabtay hase ahaatee shabaab badan ayaa halkaasi lagu xasuuqay laakiin ciidamada ayaa la leeyahay shirqool xooggan ayaa loo dhigay si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed iyo qof kastoo siyaasi ah waxaa suga laga sugayaa dadka hogaaminaya dagaalka guul aad u weyn iyo in wejiga koowaad lasoo gabagabeeyo lagana soo gebagabeeyo maamulka galmudug iyo hir shabeelle loona soo jeesto jubbooyinka islamarkaasina la xureeyo dalka oo idil iyo la dagaalanka khawaariijta al-shabaab in laga guulaysto ma kala saari doona dhagaystow ogow haddaadan xalka kayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka